بسم الله الرحمن الرحيم كورنتي وعن او وناكسان دا وضيال دمان تيم با كونسو دوادا وروحي عالم كنغسو غاري او ايدن كغا ايمان ايا تلفشن كعالمي غا يونيفرسال استوديا همغالا دا لندن انيقو اه آدن محمد عبدي آدن سالمين ايانا وركا او ديارا قدبادي وركا او دور كرونا رئيس الوزراء كوغينكا دولدا فدرالكا سوماليا اهنا وزير كارمها دبدا يا مانتي كولن وحا اي لقادة تي وفدي كاسودي بارلمانكا جامعة عربتا ومالمهان دمبكو سوغنا مجالا مقدشو يدو كولن كاسي كدي من وفدي كويكارو فين غرونكا ديارضها اي مجالا مقدشو مامولكا بودلان يا جناح العقاد دولدي يلا يسدد يتضبات غفا ودا شي ودن كايران يلا بيا طبعا غفا ودا شي دالكا صوماليا ودوان عيدن كبد بودلان اي كسو غبتان حابتا قبل كسناك وصولقو ايدي اني سيشر عيد الرأى وكلو ميسان يا حابها بودلان حيادا نبسوغيدا غران كصوماليا يا وحا اي بيني سي ان اي سرتاكو سمي سي كولان اي شالي كويا لان ربين مقارضا مقدشو حلبانا كاترسان بارلمان كصوماليا وفدي كسعودي دولة قبلت كإيجاد ومارين تيشال إيجاري مقالة كسمايا سيئي وقادان حقيق دا يرميها سياسة دا يكتاقن مقالة كسمايا يوحا أي كولان لقاتين مامولك أحمد محمد مدوبي يقيبها كالدوان إبلشدا حفلات حريق اللوغة جري يهبك اللو استعمالا تمرتا قرحضا يوحا أي كان عدي ديغان كقبري بياح ديغان كسمامولك سومالي دا يتوبيا ciidamada dawladda ee waddankaasi Syria ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen magaalada Qusayr oo ah magaalo ay si xoogan u haysteen mucaaradka waddankaasi Syria iyagoo ciidamada la soo sheegay inay kontrolayaan haatan bartamaha magaaladaasi Qusayr sida uu sheegay warbaahinta qaranka ee waddankaasi Syria wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ba gordhow ayaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Universal balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayaysiina warkii oo fidsan rais wasaar ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa ay kulan la qaadatay wafdigii ka socday baarlamaanka jaamacadda Carabta ee maalmahan ba ku sugnay magaalada Muqdisho iyadoo kulankaasi ka dibna wafdigu ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho faafinta warkani waxa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Haaji Maxamed xubnaha ka socday baarlamaanka jaamacadda Carabta oo muddooyinki ugu dambeeyay ku sugnay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa inta ay ku sugnayeen dalka waxa ay kulan kala duwan la qaateen masuuliyiinta ugu sareysa dawladda iyo baarlamaanka Soomaaliya iyagoona maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inta aysan ka ambabixin garoonka ayaa waxay kulan saacado qaatay la yeesheen ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Haaji Aadan iyo xubno ka tirsan wasiirada iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya jeelale Nuur Iker ayaa saxaafadda u sheegay in balanqaadyo kala duwan ay u sameeyeen baarlamaanka xubnihii ka socday baarlamaanka jaamacadda Carabta muddadii ay ku sugnayeen magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya saasoo qabtaan oo la hadlay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo inay is arkeen madaxda qaranka oo dhan madaxweynaha iyo wasaaraha taasoo oo mataqaana in dhowr ay ku arkeen xaalad qabta ah oo waddanka ku sugan yahay taasoo ay balay bala khaas ahaan xaaladda oo ku shaqaynaya baarlamaanka iyo maanta xaaladda waddanka meeshay galayso dhamaan waxayna ballan qaadeen inay noqon doonaan sufuraa ay u gudbin doonaan wadamada gaarka xildhibaanadii kenya gudoomiyaha baarlamaanka jaamacadda carabta maxamed axmed oo dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen dalka ay wax badan ka ogaadeen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka wuxuuna uu sheegay in dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed jaamacadda carabtu ay garab taagan yihiin للشعب الصومالي العربي المسلم بكل أطيافه وبكل مكونات المجتمع الشعب الصومالي الصومال بلد غني وبلد كبير ولا بد أن يعود الصومال للساحة العربية ولأن يلعب دوره في الساحة العربية والساحة الدولية والقرن الأفريقي أنا حاج محمد يونيفرسال تي في مقدشو
دولد دا سومالي آيا ماانتي وحا آيا ورسا حافادهد كسو سارتي جوجينتي آي سومالي لانكو جوجي سي دولي ماديا دا دياردها جمعيا دا غروماها كارد حيسا اي كو تاكي جيرين مغالو ينكي بربراي هرگيسا يدا ورسا حافادهد كاسين لغوشيغا ين هنشاد ها ودا ساري اي سومالي آنا يا هاين ارين سياسة داد وربحين تان وحا مغدشا نوغسو ديري وريا هيغا سلمان جمال سعيد دولت فدرال که سومالی یا مانتا ور صحافت کسوس سرت جوجینتی دولیمادی دکار مدمیده به مقالوین که بربری هرگیس ور صحافت کنایا کسوس باعث حفیز ک وزیر ک وزارت دور فافینتا باصده یزگرسینتا دولت سومالی و حنا لغوشه گی انتلاف دا دولیمادی دهید دکار مدمیده به لوگا ممنوعی گرام دا بربری هرگیس و می دان ها بونین سیاسی درک دولت فدرال که سومالیا و حیای رهالگلین ای کب حینه سه تلاب ضاسیای قاضین مسئولین تمام ملک سومالی لنا مادام تلاب ضاسیای تهای ارین کهر ایمانه سه حرر کدولی مادی دا عالم که ای کاوا یولی با آتی و حین سیدو کلای کهر ایمانه سه شغالها گرگار که ای قرم بدم می دوی عاون یادت ک سومالیا دا سیاسی درک دولت فدرال که سومالیا و حیج علان لهاید این ایفتی میسو این قی میسو اهمیت داده گفتار سمو حق بنادن تی مذاعی بحیسو قرم بدم می دوی یولی با حیاده هو سیمادام سیدو کلا ورس حافظت که یالگوشه گی این دولت فدرال که سومالیا و حیدونی سه این ای کنوح نحصتو دیبو هنشده کنترل که هودا این سن اهاین ارین سیاسدید هدی ایجرتو ارین کلا اولی حریرتا معمولی دا یولی با کنترل که هودا اونا با هن این لگا وضح الله دولت فدرال که سومالیا و حای الباب دای افرایسا و ده هذل کسته او قصیا ارین تنیم ایدونا لایلالینا یو جریتان که خرینی مذا سومالیا ورس حافظت کن ایا قصی حن وزیر ک وزارت دا ورفافینتا باستده ازگارسینت یولی به جدید که دولت دا فدرال که سومالیا مدنه عبدالله علموگ حرسی سلمان جمال سعید تی ویگا علمیگ یونیورسال مقاله دا مقدسشو maamulka Puntland ayaa ganaax lacageed waxa uu duldhigay ilaa 87 qof oo u dhashay dalka Iran iyo 12 ruux oo u dhashay wadanka Soomaaliya kuwaas oo dhawaan ciidanka badda ee Puntland ay ka soo qabteen xeebta gobolka Sanaag iyadoo lagu eedeeyay inay si sharci darro ah halkaas uga kaluumaysanayeen faafinta warkani waxa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Saciid Madani محكمه درجه كواد او غوبل كبريا يا مات حكم جناح لعقيد اكوري ديتو دباتن يسديد روح او كلوميستا اون دشه دلك ايران يو 2018 او سوماليا كدي مركي اي غانت كو سو دغين عيدان كبد بنتلان خيل اي كو غد جيرين جريف شرع درا او اي كو هيين خيبها بنتلان غوبته حكم كاني كدعي او هيد غدها حبسي وين مغالده بوساسو ايا وخا غوب جوغا ها دمانيد سنياشه مانت لو حكمي خيريلاليا محكمه درجه كواد او غوبل كبريا بشير هوبلي يا رجل كوي ذي إن أي كحد قد بين خيرات كبد بنتلان وحنو محكمة كعود صدا إن لو وافديو وحيو الشرع وكقبض بيضاء جلين قدوميها محكمة درجة كواد وقبل كبري شيخ آدم عبد أحمد أي كل واقع حكم كمحكمة دو أي كل ذي رجل يا ذي سنة ياشاء istowarkii magaalada Garoowe ayaynu dhexda kaga jirnaa shir ujeedadiisu ahay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku yimaada haweenka ka ganacsada qaadka ee ku dhaqan Puntland oo ay shirkaasina soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo qoyska Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garoowe waxaana faafaynta warkani halkaas nooga soo diray wariyahayaga Umar Soomaane shirkan oo muddo laba cisha ka soconayay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa waxay muhiimadiisu ahayd sidii loo yareyn lahaa ama loo hortagi lahaa dhibaatooyin la tilmaamay in xiliyada qaar ay la kulmaan haweenka qaadka iibiya ee ku nool gudaha Puntland wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo iyadu soo qaban qaabisay shirkan waxay ku tilmaantay in ay ka leedahay sidii loo hortagi lahaa dhibta dumarka qaadka iibiya ay la kulmaan iyo in shaqooyin kale loo abuuro wasiirku xigeenka wasaaraddaasi Maymun Cabdi Ducaale oo ugu horeen shirkan ka hadashay waxay sheegtay in ay jiraan xanuuno ay haweenka qaarkood ka qaadeen iibinta qaadka waxa weeye maanta waxaanu diyaar u noqonay inaanu wasaaradda haweenka hadaanu nahay in aanu gabdhaha qaadka gadno bal arrimahooda fiirino oo qaadka sida kaliya xanuunka markay qabaan kuwa sokor qaaday kuwa bikar qaaday kuwa rheumatism ka qaaday oo
maanta anagu qaadka waxaan ugu talagalay gabdhaha inaanu la shirno oo ogaano waxa ay qabaanin waanu annaga ruuxay waanu ognahay dad reer Puntland waa nahay cashuurtooda ku badan tahay kuwa yaryar oo weliba qaadka ka faashileeya oo ka gadgada iyagoo habeenkii tirgooda jidka u fariisato iyadoo jirrida disho iyadoo dhibaato fara badan ay helaanin marka waxa weeye dhibtaas ay gabdhuhu qabaanayna anagu raalli kamanayn annaguba gabdhaanu nahay korbiliseed korbiis ma dheera. Wasiirka wasaaraddaasi haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Xaliima Xasan Xaaje oo soo xidhay shirkan waxay tilmaantay in haweenka qaadkiibiya ee ku dhaqan gudaha dalka iyo wadamada caalamka ay dhibaatooyinkaasi la kulmaan. Horta qaadka problemkiisa caafimaad ahaan dee dhakhaatiirtana horey uga hadleen qaadka kan oo maarata hadda aan arrintan maanta meesha aan ku qabanayno Soomaaliya keliya ma aha arrintan Maraykan magaalada Minnesotana waa haysatay gabar baa lagu dilay magaalada Minnesota qaad bay la iibanaysay wiilal baa albaabka ku soo garaacay naakeen qaadkii bay dhaheen mar xoogaa bay la marotay xabad bay ku dhufteen gabdhaha kaloo dumarka kaloo dhan oo qaadka iibiyana runtii waa laga dhacaa wiilashu way soo ogaadaan waxay dhahaan haddaadan qaadkana siin booliskan kugu yeerayna ilaa waa 15 sano xariga Maraykan markaasa qaadkii siisaa marka waxay ka helaan ba ma jira abuus ba iskaga jiraan hadday dibad joogaan iyo hadday halkan joogaanba. Si kastaba ha ahaatee tallaabadan oo noqonaysa markii ugu horreysay ee noocedee kala ayaa waxaa la doonayaa in lagaga hortago dhibaatooyinka haweenka qaadka iibiya ay xiliyada qaar la kulmaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe. Hay'adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay beenisay inay sirtaa ku sameysay kulan maalintii shalay ee rabeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho kaasoo xildhibaanadu ay sheegeen in ciidamada ka tirsan nabadsugiddu ay kulankaasi iska horitaageen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Fitaax Xasan Farax. iyadoo ay jirto in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shalay kulan ku yeelan rabay magaalada Muqdisho ay sheegeen in kulankooda ay hor istaagtay hay'adda nabad sugidda inuu qabsoomo ayaa maanta shir jira iyadoo magaalada Muqdisho uu ku qabtay agaasimaha hay'adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya jeneraal Bashiir Maxamed Jaamac waxa uu beeniyey in arrintaasi wax lug ah ay ku leeyihiin isagoona xusay inaysan jirin wax amar ah oo saraakiisha nabad sugidda ka soo baxay oo lagu joojiyo kulan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan rabeen. Waxaan rabaa inaan si rasmi ah oo official ah idinku caddeeyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku inaysan wax lug ah iyo wax rool ah aysan ku lahayn in xildhibaanadaas cadadii ay ahaa isu balansadeen laga celiyo amar si toos ah iyo si daban toon midna shaqo umaanaan lahayn. Hay-adda iyaduna ama hay-adda madaxda ka ahayna inay xildhibaanada iyo madaxda qaranka iyo muxuu ahaa inta la mid ah ay xushmayso amni wada sugto ma ahane marna roolkayagu ma aha in aanu howlo ay qabsan lahaayeen iyo sharar ay qabsan lahaayeen iyo sumaadiya isugu imaan lahaayeen inaan hor istaagno istaagno. Xildhibaanadu ama baarlamaanku waa hay-adda dalka ee sharci dejinta waana hay-adda dhashay dhammaan hay-adka dowliga ah ee dalka ka jira. Aqoonteeda iyo caqligeedu nama siin waayeen karaamada ay nagu leeyihiin inaan siino. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada mooshinka ka diyaariyay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Saacid is-hortaag lagu sameeyay iyadoo ilaa haddana uusan jirin mas'uul ka tirsan labada gole ee dowladda oo ka hadlay arrintani cidda ka dambeysa iyo sababaha keenay. Cabdi Fitaax Xasan Faarax, telefishanka caalamiga Universal, Muqdisho. Wafdi ka socday dowlad goboleedka Igaado oo maalintii shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa kulan ay la yeesheen maamulka Axmed Madobe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte. Wafdigani oo ahaa xubno ka socda urur goboleedka Igaad isla markaana Kismaayo u yimi xaqiiqraadin ku salaysan sida loo sameeyey maamul goboleedka Jubbaland ee dhawaantan dhidibada loo taagay ayaa waxaa horkacayay xogayaha ururkaasi Maxbuub Macalin, waxaana wafdi ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Ambassador Maxamed Cali Americo iyo sidoo kale Jeneraal Gabre oo ka socday dalka Ethiopia.
وفديق حقيقة رادين تأهي مركا إكسمايو سو غارين وحا قرون كالسيهر سرا وغسو دبيجي ملحوينها جوب بلان إسيدو كالي ملحوين كوحيين كجوب بلان هالكا واي كولا مكولا قاتين وفديقي إيقاد كسعو دي انتا كد وحا سحافة دا اوار بحيي كولا مذي ايلا قاتين وفديقي إيقاد ملحوين كوحيين كمامل قبلات كجوب بلان عبدالله الشيخ اسماعيل فرتاك waxa maanta soo gaaray qofkii bilaaran oo ku socday dowladaha eegad oo hoggaaminayay injineer Mahmud Macalim waxay la kulmeen laborka waxa ku soo dhaweeyay qofkii hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland madaxweyne Ahmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne xigeenkiisa iyo guddiyada kala duwan ka sii dhisnaa magalada Kismaayo kadib shir aan qaad ku qaadanay raboorka waxay noo soo jeediyeen inay la kulmaha inay yihiin wafdi xaq qaraadin ah oo Soomaaliya danaha hordan ka shaqeynayo gaar ahaan Jubaland iyo waxa hadda ay ku sugan tahay in dheenaynaayo kadib markii ay dhaceen kulamadaasi ayaa waxa wafdigii igad ay soo gaareen xarunta jaamacadda Kismaayo halka oo si aad ah loogu soo dhaweeyay waxaana halka ay kulamo kula qaateen ergada shirka Jubaland iyo waliba ururada bulshada rayidka ahi Cabdi Nasir Seraar Maax afayeenkii hore ee maamulkii ku meelgaarka ahaa ayaa waxa isna saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabihii kulamadaasi ka soo baxay wafdigaadana qorshahooda wuxuu ahaa wax xaqiiq ah waxay u kuurgelayeen arrimaha in muddaal la sugayay oo runtii hadalkoodu iska fara badnaa oo lagu sameeyey markii dambe maamul ee Jubaland Street oo halka lagu sameeyey jaamacad Kismaayo ee taagnahay maanta wixii ka soo baxay iyo dadkii sameeyey iyo qaabku wax yahay iyo rabin gunaanadkiisa iyo ciddii hawsha hirgelisay inay ogaadaan marka waxay arkeen qaybaha bulshada noocyada kala duwan sida farsamada waxay kaloo arkeen saxiixayaasha nimankii li jiray barnaamijkan hirgeliyey arrimaha bulshada way arkeen marka runtii waxaa la dhihi karaa waxay ahayd arrin oo positive oo aad u wanaagsan waxa ay kula laabtaan urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Ciinte TV-ga caalamiga Universal Kismaayo magaalada Cabudwaaq iyo magaalada Balanbal ee gobolka Galgaduudna waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo mid ka mid ah maamul goboleedyada looga dhawaaqay magaalada Kismaayo oo la sheegay inuu hoggaamiyo gobolada Jubooyinka waxaana faahfaahinta nooga soo diray magaalada Cabudwaaq qoryaha iyaga Maxamed Xasan Diini boqolaad weynaha bulshada reer Cabudwaaq ayaa maanta isugu soo baxay fagaareyaasha qaar ka mid ah degmada Cabudwaaq halkaas oo ay ka sameeyeen dibad baxyo ballaaran oo lagu taageerayo isla markaana lagu soo dhaweynayo maamulka dhawaan laga yegleelay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose fagaaraha Al-Xarameyn oo ka mid ah goobaha maanta dibad baxyada ay ka dhacayeen ayaa sidoo kale waxa ay ku taageereen barre aadan sida barre hiilaale oo dhawaanta loo magacaabay madaxweynaha Jubaland oo aan loo kala harin iyadoo halkaasi laga sameeyey dabaaldegyo iyo weliba damaashaadyo aad u ballaaran mas-uuliyiin siyaasiyiin odayaal wax garad iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo dhammaantood halkaas qodobada ka soo jeediyey ayaa taageeradooda ay ku wajahnay isla markaana ku muujiyey taageerada bararihii ilaalay iyo maamulka dhawaan laga dhisay Jubada Hoose kuwaasoo sheegay in barre uu yahay nin u qalma maamulka Jubada Hoose isla markaana kasoo bixi kara xilka loo yegleelay iyadoo sidoo kale qodobadooda ay diiradda ku saarayeen hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan maamulka cusub ee dhawaan laga dhisay Jubada Hoose gaar ahaan madaxweynaha bararihii ilaale oo maanta isagu loo sameeyey dibad baxan ballaaran ee maanta ka dhacay degmada Cabudwaaq dhinaca kalena degmada Balanbal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dibad baxyo ballaaran oo kuwan la mid ah waxa ay shalay iyo maantaba ka dhaceen degmadaasi Balanbal iyadoo mid ka mid ah fagaarayaasha degmada Balanbal ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne oo dadka reer Balanbal kuwaasoo iyana dhankooda taageero ballaaran u muujiyey Colonel Barre Aadan Shire Barre Hiilaan madaxweynaha maamulka Jubaland oo dhawaanta loo magacaabay shirar ka socday magaalada Kismaayo kadib markii halkaasi cod aqlabiyeed ay ugu doorteen 500 in ka badan oo ergooyinka ka timid gudaha dalka Soomaaliya
dibad baxyadan ka kala dhacay magaalooyinka cawda qeyb balanballe ayaa waxay ahaayeen kuwaan kala dhicin iyadoo dadka isugu yimid ama dadka isugu soo baxay fagaarayaashaasina ay ka badnaayeen dhowr boqol oo qof oo isugu jirtay bulshada noocyada kala gedisan kuwaasoo masayrka iyo weliba taageerada ay u hayaan korel bare aadan shire barrahiil ale madaxweynaha jubbaland eymanka dhowaantan la aasaasay ay tahay mid ay ugu taageerayaan ismarkaana kalsoonidooda ay ku siinayaan hadday yihiin shacabka ku dhaqan degmooyinka balanballe dhabbad iyo weliba deegaanada hoos yimaada waxaana taageeradan ay ku soo aadaysaa xilli magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ay ka jiraan murano xoogan iyo siyaasado isdiidan iyadoo dhowrkii beri ugu dambeeyeyna halkaas mahad xasan diini telefishinka caalamiga universal cabdiwaaq xaflad xariga looga jaray habka loo isticmaalo tamarta qoraxda ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka qabri bayax ee ismaamulka soomaalida etoobiya faahfaahinta warkani waxa inoo soo dirtay wariyahayaga ayaan abiib xafladdan oo ah mid xariga lagaga jaray adeegsiga habka looga faa'iidaysto tamarta qoraxda oo lagaga faa'iidaysanayo dhinaca iftiinka habeenka la isticmaalo ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo ku nool tuuladani danaba oo ka mid a degmada qabr bayax ee gobolkan faafan sidoo kalena waxaa xafladdan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ka yihiin madaxa wakaaladda kobcinta iyo dhismaha iskaashatooyinka mudan ee guuleeda cali gari madaxa wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo tamarta mudan ee bedel hiis madaxa wakaaladda midhaha tayada iyo calafka xoolaha cabdirasaaq axmed iyo mas-uuliyiin ka socota degmada qabr bayax waxaana ugu horreyntii si wada jira xadhiga uga jaray nidaamkan adeegsiga qoraxda ee tuuladani mudane guulada cali iyo mudane bedel xiis nidaamkan adeegsiga ama ka faa'iidaysiga qoraxda ee si iskaashato ahaana taasoo hawshan gacanta ku hayso iskaashatada nasiib oo ka kooban boqoliyo konton qof waxaana ilayskan ka faa'iidaysanaysaa 88 qoys waana kuwan ka faa'iidaystayaashu waxaan ahay gudoomiyaha iskaashatada nasiib baa la yidhaha iskaashatada waana qabaleega danaba marka sidaa daraaddeed haddaan maaragtay iskaashatadan aan idinka waramo waqtigii asaaskeeda aanu bilownay waxaan ku guulaysanay oo waxqabadka iyagii uu keenay in aanu maaragtay solar aanu helo 88 qoys ay maaragtay ay ka faa'iidaysanayaan ahan dakhliga aanu macnaha maaratay xagga dakhliga aan u soo noqonno inaan dakhli ka samayno mashruucan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda ilaalinta deegaanka etoobiya taasoo ka howlgashay gobolka faafan xafladdan ayaa waxaa ka hadlay mudane guuleeda cali oo ah madaxa wakaaladda kobcinta iyo dhismaha iskaashatooyinka idinku nasiibkaad uga fiican tihiin reedanaba waxa weeye lacagtaas aad idinku hadda u seef garaysanaysaan wax kaloo inaba hawl ekaata in kaga baxaya ma jiraan oo daynoo laydinka rabo sidaa darteed marka waxaan iskaashatada iyo dhammaan xubnaha iskaashatadaba aan rabna halkan inaan kugu dhiirigelinno in aad ka faa'iidaysataan ood ilaalisataan mashruucan wixii hadeer ka dambeeya cid kaloo le ma jirto idinkaas kale hadduu socdana idinka kasii faa'iidaysanaya sidaa darteed maadaama wax noloshiinni ku xiran uu yahay waxaa loo baahan yahay qof walba inuu meeshiisa ka ilaaliyo ugu dambeyntii waxaa dardaaran soo jeediyey mudane bedel xiis oo ah madaxa wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo tamarta ilaa xad waxaa laydin gaadhsiin doonaa in aydun heshaan macnaha tamar aynu raashinka ku karsataan si ay u badbaado dhirtii xaabadii ilaa xadkaa waa laydin gaadhsiin laakiin waa saadkan uga faa'iidaysataan ama saadkan u ilaashataan unbaa tusaale u noqon doona haddaba deegaanka soomaalida etoobiya baryahan dambe waxaa ku soo badanayay ka faa'iidaysiga tamarta qorax iyadoo horena gobolkan faafan looga fuliyey ceel ku shaqaynaya quwadda qoraxda iyadoo gobolka jaranna hadda ka hor laga fuliyey mashruucan ka faa'iidaysiga qoraxda ayaa waxay tahay markani markii labaad ee gobolkani faafan laga hirgeliyo mashruucani ayaana bibaadan tv-ga caalamiga universal jigjiga wasiirada awqaafta iyo diinta iyo wasiirka waxbarashada dhexe ee jabuuti ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta agoomaha ee alraxma ee ku taalla magaalada jabuuti faahfaahinta warkani waxaa jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga sagal saciid faarax booqashadan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka iyo wasiirka waxbarashada dhexe ay ku tageen xarunta raxma ee agoomaha wax lagu baro islamarkaana dhakhtarka weyna waxay ahayd mid isugu jirta isbarasho iyo weliba kormeerid waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey labada wasiir agaasimaha guud ee xaruntaasi raxma cabdulqani waxayna mas-uuliyiintaasi ka wada hadleen sidii labada wasaaradoodba ay ula shaqayn lahaayeen xaruntaasi raxma waxaana mas-uuliyiintu booqdeen goobaha ay ardada agoomaha ee ku xareysan xarunta raxma wax ku baranayeen waxayna labadan wasiir u ballanqaadeen inay la shaqayn doonaan xaruntaasi raxma islamarkaana wasaaradda tacliinta ay u soo diri doonto guddi dhinaca tacliinta kala shaqayn doona
xaruntan raxma waxa ku jira caruur agoon oo aad u fara badan waxaana halkaas ku yaala dugsi dhexe iyo sare oo agoonta wax lagu baro sidoo kale agoonta ku xareysan halkaas waxa la baraa farsamada gacanta dhinaca kale xalay waxa lagu sameeyay magaalada Djibouti munaasabad si heer sare loo soo gaasimay oo lagu xusay 18 May waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wafdi ka socday Soomaaliland oo isugu jira xildhibaano iyo masuuliyiin kale sidoo kale goobtaasi waxaa heese ka qaadayay fanaaniin ka socday Soomaaliland Masuuliyiinta ka hadashay goobtaas ayaa dhamaan ba u hambalyeeyay shacabka Soomaaliland meel waliba ay joogaan iyagoona uga rajeeyay in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash aad waxaan ugu faraxsanahay sida xamaasada iyo xiisaha leh ee aad u xusaysaan xurriyadda iyagoona shitaaga Soomaaliland waxaan inoo rajeynaynaa dhamaanteenba guul Soomaaliland ha noolaato horumarto ilaahayna maqaamka ay dadku yigsanayaan ha gaarsiiyo halkan waxaan ka hadlayaa anigoo degma jaamaca reer Djibouti haddana jaaliyada reer Soomaalilayna reer Soomaalilaynahay maanta annagoo xafladeedii 18 May joognaa annagoo magaalo kasta iyo meel kasta laga dhigayo waxaan ilaahay ka rajaynayaa in la aqoonsado oo jaaliyada reer Djibouti oo maxaa la dhamaanta ay maalintii 18 ee May ay tahay aynu taaganahay oon xus weyn aynu xusnay maanta hablo iyo inamaba aynu leenahay waxaan leenahay waxaan Ilaahay weydiisanaynaa khayr iyo bashbash Sagal Saciid Faarax Universal TV Djibouti magaalada Sanaa oo xarunta waddankaas Yemen waxaa ka dhacday xaflad si heer sare ah loo soo ogaasimay oo lagu xusayay munaasabada 18 May waxaana faahfaahinta nooga soo diray halkaasi wariyaha telefishinka Universal xalay oo ay ku beegnayd 18 May 2013 waxaa xaflad aad u ballaanan ay ka dhacday magaalada Sanaa ee xarunta dalka Yemen xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada reer Soomaaliland xafladan ayaa ahayd mid lagu xusay sanad guuradii 22 sano ee kasoo wareegtay gunistaagii Soomaaliland halkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland shacab fanaaniin arday iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland fanaaniinta ayaa dhinacooda iyaguna waxay soo bandhigeen heeso wadani ah oo dhaqaajiyay dareenka dadweynaha kasoo qayb galay xafladan iyadoo sidoo kale dadweynuhu ay la dhacsanaayeen habka ay xafladu u socotay halka mas-uuliyiinta iyo xagaradku ay hadallo hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinta qiimaha badan ay u soo jeediyeen shacabka reer Soomaaliland ee xalay ku sugnaa xaflada waxaan halkan uga soo jeedinayaa ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay ka joogaan dunida in aan u hambalyeeyo munaasabadan loo dabaaldegayo ee ah 22 guuradii kasoo wareegtay gooni isutaaga Soomaaliland waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda in ay si wanaagsan ku noolaadaan nolol wanaagsan oo si nabadgelyo dimuqraadiyad iyo nabad ku noolaansho Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday gooni isutaageeda 18 May sanadkii 1991 Abdisamad Maxamed Samatar TV-ga caalamiga Universal Sanca ciyaaraha kulaylaha ee lagu qabto waddanka Holland oo ay soo qaban qaabiso hay'adda Hirda ayaa waxa ay ka dhaceen waddankaasi iyadoo 16 kooxood ay ku tartamayeen ciyaarahaasi koobkii loo dhigay waxaana munaasabadii ciyaarahaasi lagu qabtay ka qayb galay Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Garyare ciyaaraha xilliga kulaylaha ee sanad kasta ay qabato hay'adda Hirda ay fadhigeedu yahay waddanka Holland isla markaana kuwa socda hal maalin oo kaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 kooxood oo ka dhisan waddanka Holland waxaana sanadkan ay ahaayeen ciyaarahan kuwa ka xiisa badan sidii hore maadaama ay kusoo aaday sanad guuradii 15-aad ee hay'adda Hirda waxaana sidoo kale kasoo qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas amiin caamir oo ah farshaxamiiste Maxamed Diino oo aqoonyahan Soomaaliyeed dhinaca warbaahintana waxaa kasoo qayb
galay Universal TV oo uu hoggaaminayo Cabdulla Mudiir iyo Guuro isagu aamil qilaa shabakada warbaahinta Hiiran online. ciyaartay hore oo magac kule dhinaca ciyaaraha ayaa iyaguna uga yimid waddanka UK. Madaxda hay'adda Hirda ee kala aafadama Maxamed Faarax Ismaaciil Mataan iyo Mr. Ciyaal iyo Xasan Keenan ayaa iyaguna u kala harin ka qaybgalka ciyaarahan. Inkastoo dhammaan kooxaha ciyaarayay ay maanta ciyaar wanaag muujiyeen, ayaa haddana mid kasta wax ay ku haraysay meesha tabarteeda iyo nasiibka uu dhigo. Laakiin labada kooxood ee Rotterdam iyo Utrecht ayaa iyagu isugu yimid ciyaartii kama dambaysta ahayd. dadaal dheer kadib waxaa koobkaasi hantay kooxda Rotterdam oo hal iyo eber ku sagootisay saaxiibadooda Utrecht. Haddaba waa kan dareenka madaxdii goobtaasi joogtay ee ka hadashay iyo qaar ka mid a ciyaartooyda koobka qaaday sida uu ahaa dareenkooda maanta. Hidda runtii hawshan ay qabatay waxaan isleeyahay hawl la qabto howlaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Marka aad baan idinkugu bogaadinayaa, waxaan leeyahay congratulations kooxda guuleysatana. Waxaan leenahay waa din hambalyeynaya Rotterdam. Kooxda soo dhawaatay ee Utrechtna waxaan leeyahay next time, next year insha allah. Marka aad aad umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo ciyaartoydaba, aad baan idin salaamaya. aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay. ciyaaraha waa mid keliya ee baabi'in karta qabyaalada. Horumarinta ciyaarahana aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo. ay qaban qaabisay Hirda waxay ii tahay sharaf weyn, waana ku faraxsanahay. dhinaca Hirda, sababtoo ah wax badanaan la shaqeeyey Hirdo, waxaan kala shaqeeyey habka aan isugu keeni lahaa dhallinyarada hadday ballan sameeyaan ballantooda waqtigooda ayaan ka soo baxna. waqtiga la yidhaahdo meel dheeraan ka nimaana oo laba saacan soo soconna, dadku ugu horreeya garoonka kusoo hormaraan noqonna. marka saas darteed best coach ayaan ku noqonnay. marka waana mahadsantihiin. ciyaaraha maanta aad iyo aad waxay ahaayeen ciyaaro ka duwan ciyaarihii hore. waxay ahaayeen 16 ciyaarood oo 16 kooxood. waqtiga ciyaarta waa la soo gaabiyey. tournamentigaana sanadkan wuxuu ku soo aaday 15 guuridii Hirda. marka waxa waaye special wuxuu ahaa tournament. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay ciyaarahan oo ku soo aaday 15 guuridii Hirda la aasaasay. waxaan ka mid dalka Soomaaliya. runtiina waxaan la kulmay jawi aad u qurux badan oo aad ii farxad geliyey. muxuudiin baa iminkii la taagan oo ka mid a kooxda Rotterdam oo koobka maanta nasiib u yeelatay inay hantaan. muxuudiin, ka wara dareenkaagii sida u aragta maanta? runtii dareenkayga maaha mid lasoo koobi karo, sababtoo ah waxaan gurigeena ugu soo baxnay saaka alla si waxay ahayd inaan koobkan heer fiican ka gaarno, maadaama sanadkii hore noolaga qaada finaalka. marka hadda sanadkan haddana waa ka alxamdulilah waa ku guuleysanay. dhibaatooyinka la soo dirsa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland ayaa waxa ay yihiin xagga safarada, gaar ahaan kuwa iyagu dhowaanahan soo galay, iyadoo arrimahaasina madaxda jaaliyadaha ee waddankaasi dhinaca Soomaalidu ay u kaceen sidii ay wax uga qaban lahaayeen. faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse. dhibaatooyin badan ayaa ku haysta Soomaalida dalkan Finland, khaasatan dadkii dambe ee dalka soo gaaray. haddaba ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Lito, oo ah dalada keliya ee ay ku buhoobeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, iyagoo ka duulaya arrimahaasi ayay xafiiskooda kula shireen hay-adaha booliiska, sirdoonka iyo ciidamada xadadka sida garoomada laga duulo iyo maraakiibta iyo tareenada iyo dhammaan gaadiidka kala duwan ee lagu dhoofo, iyadoo sidoo kalena ay ku jireen hay-adaha bangiyada, laakiin iyagu kama aysan soo xaadirin goobta. saxaafadduna dibajoog ayay ka ahayd shirka. kadib markii uu shirku soo dhammaaday ayaanu waxaan wax ka weydiinay wixii ka soo baxay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, aqoonyahan Carshe aw Muuse. hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan. bismillahi irahmaan irahiim. wax fiican baan noo qabsoonay. ujeeddada kulanka waxay ahayd inaan u gudbino mashaakilka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan ka haysta dhinaca safarka. waxaa soo dhow hadda fasaxii xagaagaa soo dhow, dad badan baa safri doona, Soomaaliya aadi doona, inaan sii wargelinno dadku inay maaragtay xaq u leeyihiin inay safraan. in badan waxaa su-aal la saari jiray, Soomaaliya waa meel maaragtay aan la tegi karaynin, isbeddel baa hadda Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. marka waxaan wargelinaynay inay dadku xaq u leeyihiin inay waddanka tagaan safraan, ayagoo caruurtooda kaxaysanaya, fasaxa xagaag u baxaya, inaan maaragtay lagu qashqashaadin xuduudaha iyo baa-eladoorrada, iyadoo sabab looga dhiganayo Soomaaliya ma degana iyo caruurta lama kaxayn karo. cilada kaloo jirta oo mushuhuurda Soomaalida kale Soomaalida haysata waxaa ka mid ah
والدك قارهان هو يوينك وأن هي سن درشادي فينش كهذا باسبورك فينش كأولا بس عرورته أي وطن تصنع أي مشكلة بدن كقبصتي هو يوينك مركي أي البورك جوجان أو كرين لغودي بوب ولا رادو هذاك المهاج يسكون على شمة تيجي اسمه راعي كرتان وراع عدينا اللي يقبل هي هاي هدول أكو إدمو وحاسو ميرانو سؤاله مركي أريمها سان كسي هرتجي نيم دام فصل حاجة هذا سؤاله هي ضد بدن أي عادي دورنا صوماليا إنها الكورك اللي إنه إن معركته أرنتاس أي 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 شيء أجدان من الصومالي اللي تا مجالية الصوماليين ديارو تاي إنه عاوزه وحي معركته سؤاله وحي سلفي توسي وحي عطي ما هو بعينهين وأنا سلفة هني وين أنا قط عايرين سيدو كل مشكلة دجرتا ومدى الصومالي هالك كهيس تاو حكم له بنجيرة بس بوركا أما وراغ ذا شرعي قاه ودك كجوا جنب واحد لوجو قري إنه القف كان لعدين كرين اللي شدي شنو الصومالي sabab taas waxa uu noqonaysaa Soomaaliya iyo dugmintigeeda oo cid walba iska heli karto cid walba iska sameysan karto taas waxay sababtay inay kalsoonidi kala noqoto dawladda Finland ee dugmintiga Soomaaliyeed marka qof kasto oo Soomaaliya inta badan Soomaalida qabaal ka yimidba waxa looga qoraa dugmintiga inayna Soomaalinimadiisa la cadeyn kareen taas waxay sabab ka noqotay inaan qofka la siinayne ee bank ina loo furo karin ee account bank ina loo furo karin ee in su'aalo badan qofkii qabsanayaan maadaama Soomaalimadiisa la cadeyn karin arintaas waa kala doodmay ee waa naga aqbaleen inay bangiyada la xiriiri doonaan bangiyada qudhooda waa wargelinay booliska hadda arintaa gacanta ku haya oo yiri anaga bangiga la xiriireyna maadaama dadku ay degan yihiin oo deganaansho uu ku leeyahay Finland ee inayna qasab ku ahayn bangigu inuu u shardiyo qofka Soomaalimadiisa meeshu ka soo jeeda lama cadeyn karo maxamed muuse inuu war wixii caalamka naga soo gaaray oo ka daaw war wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada London ee kaga imaanayay oo idin soo jeedinaya aniga oo Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamin waa naga inta tan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.